maalintood waa sheegay ciidamadeena inaan u hambalyeyno waay haddaan halkan fadhino oon qurux badannahay oon dhaldhalaalayno dadaa dhimanoyo god ku jiro qarax isu dhigooyo inaan u hambalyeyno waay maantana waxaa waaye berri waxaa waaye maalintoodii maantaana loo feysteenooya marka hambalyo fiican waa inay naga baxdaa taas waa midaasayto oo u hambalyeynaa ciidamadeen tan kale waxaa waaye aanaan kala tegin galabta guddi aan iska qabanno waxaa aad jariirac ii gelisa oo aan ka qiirooday markaan arkay jeneraal odowaa oo dhallinyaro ah oo intaasoo dad oo tiro badan tuulada la yiraha sabiidley ka qudbaynaayo qudbadii uu akhrinaayo dhegeysta waxaa waaye waa qaracmaysiin ciidamadaas taakuleenay nooga baahayn saa u taakuleyn laheen oo waxay cunaan iyo waxay cabaan aan ugu geyn laheen galabta inaan inta fariisano maam zahra inaan nagu hogaami sidaan rabnaa inaan fariisano inaan wax qiimeyno inaan shaqo galno inaan ugu geyno meeshooda waxa aan nahay waxba ma taraayaan labiskeenna waxba ma taraayo dhalaalkeenna wax ma taraayo inta muxuu ahaa ciidankeenna ay halkaas ku jiraan annagan inaan halkan ka qosan kulligeen waa inaan dagaalka galnaa haddaan waddanka rabno xornimadiisa kuma dheeraanayo waxaa ii taagan muxuu ahaa walaashee ii taagan keliya fariintaasaan rabaa in aan isu harno arintaasna aan ka shaqayno aana suuro gelino haddii ilaahay yidhaahdo si aan markaaseyto baraawo iyo baydhabo iyo kismaayo annagoo baabuurteenna wadana aan ugu raaxo tagno ilaahay idinkiis waa mahadsantihiin.